كلنا إيمان تسوق إيمان دين أصحاب تحسبي إذا قرن كجمهورية الصومال لنا أي واحد سوى ذكر باق وجود دين بيلاها ولا لها وتقدم مدعي لفينة أي كسو عصبنا تدريرتو وحنا باق سوى ذكر ودريم مرشح مدحوينة حسب كمعارض كي وداني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو مرشح مدحوينة حسب ككل مياه مشاهد موسى بيح عبدي ناصر قضا حكم إذا مسؤولين تسر سنة حسب كوعدة وحنا الشجعين كحين دجال كاسمر كلا كسو عصبنا تدريم مدعي لفينة يقو فرن ودري damaan baad kasto ay qosayso arintan ee inay wax ka qabtaan waxaan hadalowdi kamid ah sida tan marka fariintani waa fariin ka socota damaan shacabiga Soomaaliland ay metelan sadexda xisb qaran walaa yaa baaqay kali ah inaan horo soo gudbinay oo ku saabsan shaqaaqadii ka dhacday darweyne bariyow dambaysayna gobolka dhow jeer waa ka dhacday colaadi waxaanu si wada jir ah u baaqayna walaalaha wada degan gobolkaas ehelka helbaabtiga xididka isku deegaanka isku guriga in la joojiyo colaadda in la joojiyo dagaalka in la joojiyo cunfiga in la soo celiyo xasiloonida iyo walaalnimada iyo nabadda darweyne dagaal ku dhexmaray laba beelood oo wadaaga ee walaalaha wadaaga degmada Ciilafeyn marka xisbiyada qarankuna deeftartana ka dhaxeeyo oo tartan gudahooda ah ka dhaxeeyo laakiin arrimaha qaranka iyo wixii dalka nabadgelyada u soo jiidaya isku mid baan ka nahay wuxuu ahaayay qarannimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka shacabiga reer Soomaaliland ba isku mid baan ka nahay oo tartan gudahayaga naga dhaxeeya badana wuxuu ahaayay kuma kala tagno wixii qaran ee danta guuda saadiraadeed maanta waxaan halkan markaa aan isku nimi oo markaa halkan uga soo jeedinaa baaq dheer oo nabadeed beelaha diga muxuu ahaa degmada Ciilafeyn ku dagaalamay baaq nabadeed baan halkan uga soo jeedinaa hadaan nahay xisaabta qaranka isku soo wada duwa baaq kala duwan ee ka soo yeeray asxaabta qaranka Soomaaliland ayaa ku soo hagaagaya xilli ay degmada Ciilafeyn ay ka socoto colaadda u dhaxaysa labadani beelood taas oo ay maraso dhimashadu shan qof Abdullahi Muhammad Farah Abdullah Rashid Fishi ka caalamiga kalsan hotel Masoore magaalada Hargeysa.